kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladaha koonfur galbeed Soomaaliya dagaalo culus oo maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay iyo nawaaxigiisa kaas oo dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaaladaasina waxaa guulo waaweyn ka sheegtay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku dishay ku dhawaad 30 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay haatan kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxay shaaca ka qaadeen in saacadaha soo socda ay gudaha u gali doonaan ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada koonfur galbeed gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo shalay uu dib isugu doortay madaxweynihii hore ee maamulkaasi koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo xilligaani u diyaar garoobaya dagaal ka dhan ah inuu iska difaaco oo uga imaanaya dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi ayaan idin faahfaahin doonaa daawadayaal galabta. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. daawada marka hore haddii aad ku cusub tahay channelkayaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii share garay wararkeena. ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa la baxay badbaadada koonfur galbeed ayaa saacadihii la soo dhaafay dagaal culus waxa uu ku dhexmaray iyaga oo dhinac ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano u dhaxeeya Daynuunay iyo Moode oo dhammaantood hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. dagaaladaasi ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ciidankaasi ku sameeyeen weerar dhabagal ah isla markaana ay qaraxyo iyo miinooyin wadada u dhigeen. wararku waxay sheegayaan in askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada koonfur galbeed ay dagaaladaasi ku dhaawacmeen kuna dhinteen, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada koonfur galbeed uga dhimatay weerarkaasi ama dagaalkaasi ka dhacay inta u dhaxaysa Daynuunay iyo Moode. saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkaasi, waxaana war goordhow ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya lagu sheegay in ilaa 21 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay dagaalka ka dhacay agagaarka Daynuunay, isla markaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee la baxay badbaadada koonfur galbeed haatan si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Daynuunay oo qiyaas ahaan magaalada Baydhabo u jirta ku dhawaad 30 kiiloomitir. dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada koonfur galbeed ee haatan u diyaar garoobayaan inay u ruqaansadaan dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo ciidamada daraawiishta koonfur galbeedna ay difaac adag kaga jiraan duleedka magaalada ama afaafka hore ee magaalada, iyagoo u diyaar garoobaya inay iska caabiyaan duulaanka kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada koonfur galbeed. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo garan og yahay wasiir madaxan furan, ayaa war qoraal ah oo bartiisa uu ku soo qoray Facebook ku sheegay in ciidamada badbaadada koonfur galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay gudaha u gali doonaan saacadaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isagoona wacad ku maray in muddo 24 saac gudahood ciidamada ay si rasmi ah ula wareegi doonaan aqalka madaxtooyada looga armiyo koonfur galbeed ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, isla markaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaasi ay ugu tagi doonaan ciidamada isgarabsanaya, sida uu ku soo qoray wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac bartiisa Facebook. dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa saacadihii ugu dambeeyay wadnaha farta ku hayay, kuwaas oo marba marka ka dambeysa xaaladda walaaca ay ka qabaan dagaal la filan karo inuu ka dhex qarxo koonfur galbeed iyo dowladda Soomaaliya mar waliba oo aad u sii sarakacayo cabsida ay ka qabaan, waxaana barakac uu ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si dadkaasi ay uga baaqsadaan rasaasta u dhaxaysa ama la filan karo inay ka dhex bilaabato ciidamada koonfur galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo doonaya in gudahaasi u galaan inay waxyeello ka soo gaarto. xaaladihii ugu dambeeyay ee koonfur galbeed Soomaaliya naga soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamada ay suurtagal tahay in caawa ama waa beriga hore ee birito haddii Allah awoodda leh ogolaado ay si toos ah gudaha magaalada Baydhabo u gali doonaan. inkastoo hadda ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo lagu kala furayo ciidamada daraawiishta koonfur galbeed, waxaana laga yaabaa in ciidamada si nabadgelyo ah ay ku galaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. haddaba daawada la soco wixii ku soo kordho wararkan oo isha ku hay channelkayaga. haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii share garay wararkeena si ay u gaaraan saaxiibo wanaagsan. waad ku mahadsantihiin daawashadiina.